waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray asigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqal geliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib markuu ka dhageystay warbixinno hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Ramadaan ee barakeysnimada nagu soo foolay. Intaba waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihiin waa shacabka Soomaaliyeed, runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo. Dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameyn ay yeesheen oo dad aan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaago booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaartay waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan filayaa in uu booliisku la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona haddii Allaah awoodali ka raali noqdo habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka.